munaasabadani oo haysan 22 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay ka dhacday xarunta ciidanka booliska ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wasiirro siyaasiyeen madax dhaqameed iyo qaybo ka mid ah safaaradaha caalamka waxaana munaasabadaasi markii uu madaxweynaha Soomaaliland soo galay waxa uu xariga ka jiray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyo xarunta taliska ciidanka ee Bileyska intii ay munaasabadaasi socotay waxa halkaasii ka hadlay taliyaha ciidamada hoggaanka isagoo faahfaahin ka bixiyay kiisaskii kala duwanaa ee ka dhacay degmooyinka iyo gobolada dalka muddooyinkii u dambeeyay waxana adaladiisii ka mid ahaa sanadkan dambiyada dalka ka dhacay waa 19,604 dambi baa dhacay waxaa beenoobay 3,705 dambi heshiis waxaa lagula baxay 8,636 dambi baaris waxaa galay 1,700 dambi maxkamadda waxaa la geeyay 5,596 dambi xukun wuxuu ku dhacay 2,625 dambi garsoore ilaa iminka waxaa ah 2,917 isbabardhig haddaynu ku sameyno waxaa sanadkii hore 2017 dalka ka dhacay 19,110 halka ay sanadkan 2018 ay dhaceen 19,646 sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sareeye gaas cabdillaahi fadal iimaan waxaan odhan karaa maanta ilaahay mahadi wuxuu marayaa meel aad u fiican xaaladda nabadgelyada ee dalka mudane madaxweyne guulaan xaaladda nabadgelyada dalku waa nabad marka laga reebo dhacdooyinkii iska horimaad iyada beelaha walaalaha ee dib uga soo cusboonaaday koonfurta gobolka sool taasoo qaran ahaan gurmad xoogan laga sameeyey ilaa haddana hawshooda lagu jiro wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin axmed ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay waxaana uu hambalyo u diray ciidamada kala duwan ee booliska jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ku hambalyeeyay munaasabadda 22 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliland wasiirka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi raacayo ciidanka booliska waan hambalyeynayaa aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa waxaa ogaanaysaan qarankan xilbaa u haysaan ciidanka qaranka ee booliska tihiin nabadgelyada gacanta ku haysa gabagabadii waxa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo hambalyo u diray dhammaanba ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadda 22 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliland madaxweynaha oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa hambalyo u direyna dhammaan ciidanka booliska Soomaaliland jananadooda saraakiisha sare saraakiisha hoose saraakiil xigeenka dableyda aluflayaasha colweynaha iyo xaasaskoodaba waxaan u dareynaa 25-kaas sare ay jireen hawlihii bugga iyo miisaanka lahaa ee qaranka u qabteen hambalyo waxa kaloo ku hambalyeynaa dhibaatada dhaawaca dhimashada ay u mareen inay nabadgelyo dalkooda hubiyaan aad iyo aad bay ummaduna idinku og tahay ilaahay inay ka abaal sii doonaayo mar labaad oo hambalyo maanta inoogu dhib badan ee aynu doonayno bogsino waxaa ka mid ah colaadda beelaha walaalaha ee sool booliska iyo ciidamada door nadiifa oo shariifa oo muhiim ay ka qaateen hase yeeshee waa inagu soo noqnoqotay maanta waxay isugu marayaa intii af soomaali ku hadasho dhan waxaanu soo dhaweynaynaa soomaaliland baa loo marti yahay dowladda soomaaliland iyo dalka soomaaliland baa marti looyahay waxaanu soo dhaweynaynaa qof kasta oo ama madax dhaqameeda ama culimo ah oo nabad iyo niyadsami iyo dalkaanu nabadeeyo u wado iyada hoggaaminta shirkaha qaban doonta haddii la yidhaaho labada maalmood soo socda waxa biisxo doona uu fudo fara badan oo hoggaaminaya wasiirka daakhiligu oo nabadgelyada u tagi doona oo madax dhaqameed leh oo guurti leh oo xamse jaamic xuseen xamse wowo iyo farxan xasha cabdilaahi telefishinka caalamiga star tv hargeysa